هاي جايز السلام عليكم واني قاعد افتح ابراهيم ان حاجه نقل صوتنا وصومال تك ما انت وحين كان لدونا ان 10 مهمه اضبها انت ان اوغاتيد 10 كاس وحك سابسن هي تليفون كاغا هدي اد ويديد اما ما هي هدي وميل كاغا لمو قاب كيبد هيري صديقو استعمالايا وحا لو يقان ما هي جيميل كاغا اوكي وحا تجد انت براوزر كا ما كان وحي استعمالايا ايميل كاغا استعمالايا جوجل كاغا معناها ايميل وحا وي انترناشونال موبايل ايكويمن ايدنتيتي وانا فيري امبورتنت هدي ادو بانتي موبايل كاغا هدي لغا حدو يا هدي كلي si aad u heshid inaad isticmaasho okay google dashboard ma kan ku qoro wan soo furaya marka ii soo baxo waxa is mar walba igu isticmaalaysa gmail kaga ku isticmaashay configuration kama ka compete ee sameeyay mid mobile kaga okay marka uu igu xidhan yahay xagga waxaad ku arkaysaa android ba ku qoran let's say android ba ku qoran okay marka android code ku dhufanaysa xagga hoos waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay find your device okay marka find my device ku qoro let's say waxaad arkaysaa halkaas iga soo baxaya maxay haday device kay iga soo baxaya kan isticmaalay imka anigu galaxy s6 ma isticmaalay okay marka waxaad sameeyaysaa wuxuu isticmaalaya imigaagu isticmaalay okay saddex option baad halkan ku haysataa ama saddex option buu ka saacidaya okay marka exactly wuxuu soo saaray imka imka connected aan idaaho aan connecting idaaho exactly wuxuu soo saaraya حاجة نشوفه معناها حاجة أنا هذا كسر جنب وصار صار أوكي مركب هذا يمكن وحب باريا محيه هذي ديفايس كي أوكي مركب موست الواحد بعدها هاي إن ومحيه هذي ديفايس كا وكحرين هاي إنترنت كا لوكيشن كا وإنه كفرين سياد وهشيد أوكي سد أركيس حاجة وحنشوف موبايل كي حاجة بيعلى أوكي areas ayu mobile kaygi u yaala okay and internet key wixii oo dhan baa ku sheegay marka saddex option baad halkan ku haysataa let's see saddexdan option waxa weey waxa loo yaqaan play sound baa loo yaqaan codba duubaysa macna codba diraysa hadana google ku wuxuu ku garaacaya mobile kaagi isagoo isticmaalaya imigaaga ama international mobile equipment identity kaaga isagoo isticmaalaya ayu garaacaya okay een taas waxa ku sameeyaysa in aad maxay heday ee telefoonkaaga hadii gurga kaga dhaxlumay oo kale aad heshid ama hadii laga xaday oo laakiin aan la bedelin gmailkaaga aad helaysid okay waxaad sameyn kareysaa in aad device kaaga secure gareyso oo maxaad sameeyaysaa message qofku u helo iyo lambarkii laga soo gaaray macnaha hadii la helo maxay heday device kaaga okay haddana waxa ku yaala waxa loo yaqaan erase data inaad macnaha ku sameeyso datadaadii inaad totally ba delete gareyso marka mostly waxa arki doontaa option ka dambeeyay dad isticmaalay koronaya qof aan ka delete gareey mobile-kiisi anigoon isticmaalin macnaha mobile-kiisi taas waxa uu sameeyaa google-ka qofka ku jira ayuu haya kadibna xagan buu isticmaalaya uu ku maxay heday format gareeyay okay laakiin hadii aad erase data tirahid difficulty ku noqonaysa inaad heshid okay let's say okay sadi mi ka arkaysid haga waxa igu yaala imigaagu baa yaala imigaagu waa hal imiga baa igu yaala marka lambar baa xagaa igu qoran aan hada saaray maxay heday aan wababiyay lambar baa igu qoran marka lambarkaasi wuxuu saameeyaa in mobile kaga markasta baa aan helo oo imigaaga ah macna international mobile equipment identity kaga ah marka imi ka tusaalanka dad laba ku aragto macnaha waxa weey mobile kagaasi waa dual sim card macna laba sim card buu leeyahay okay marka labada sim card boo qornaysa macnaha imigooda kadibna network operator kaad ku xiran tahay ama network aad isticmaalaysid ayaad ka diwaan gashanaysa macnaha qofka isticmaalaysa networkiisa shirkada macnaha network aad isticmaalaysid ayaad ka diwaan gashanaysa okay markaas qaabku wuxuu ku samaxayaa waa qaab macnaha ku samaxaya mobile kaaga inaad hesho oo tusaalan kana hadduu kaaga lumo area fudud ama maxayday meel uu kaaga lumo inaad heli karaysid okay ayaan sidan u sameynay marka imika wan garaacaya mobilkayga waxaan ku tusayaa inaan mobilkayga garaaco silent mode buu ku jiraa haddana wuu dhacayaa okay waad arki doontaa iminkan garaacno okay waxaan ku dhufanaya xagga ay blind ku qoran tahay sanka okay marka wuu bilaabayaa uu garaacayaa okay sida arkaysu u dhacaya mobilkay markaas wuxuu ku samaxayaa qaabkaas oo kale mobilkaagi inaad heli karaysid device kaagi imiga ama international mobile equipment identity ga
international mobile subscriber identity waxyaabaha soo dhan qofku markuu mobileka maxay hayday dhiganaya ama cashar ku sabs mobileka inuu ogaado waa important waayo mobilekiisa safetygiisa ayaa ku xiran tusaale ahaan hadii laga xado oo mobilekaagu aanu ahayn mobile aad recovery ka samayn karayso macnaha aad ka samiri karin okay marka casharka waxaan kaga hadli doonaa mobile communicationka iyo waxa uu yahay casharkeena maanta intaas bay noogu ogeyay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadii casharkan aad ka heshay fadlan subscribe share nade mahadsanid.